mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee degmada sheekh iyo kuwa kambeynka ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiisyo cusub oo xisbiga kulmiye uu ku yeelan doono gudaha degmada sheekh. Xafiisyadaasi cusub oo ah kuwo lagu shaqayn doono xilliga ololaha marka la gaadho ahna dardargelinta howlaha ee xilligan xisbiga kulmiye ka wada degmada sheekh. Xisbiga kulmiye lagu dardargelinayay iminka waxaanu furaynaa xafiiskii lixaad ayaanu halkan ayaanu wadnaa. Waa aad baan idinka mahad celinayaa bacadka taagnayd in intaan aadna sugayseen beelweynta ama bulshada ku dhaqan degmada Shiikh sida qiimaha iyo qaayaha leh marka hore u soo dhoweyseen wafdigan ka socda xisbiga kulmiye. Maanta reer Shiikh waxay caddeeyeen inay codkooda iyo cagtooda iyo caqligoodaba la garab taagan yihiin. Waa guriga ugu qurux badnaa weeyaan, waa xafiis aad ugu weyn. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan higilkeena ka duulo. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa xafiisyadii degmada Sheekh oo ay badidoodii xadhigga laga jaray intii kalena laga jarayo. waxaan runtii aad uga mahad celinayaa degmada oo xamaasadeeda iyo maxaan kordhay maasha allah maxaan kordhay ay waxqabadkooda aad u sareeyo. runtii way muuqataa degmada Sheekh halkay maraysa way muuqataa sida maxaan ku dhahday ay kulmiye looga taageersan yahay iyo sida musharaxa loogu soo saarayo. marka waxaan idinka mahad celinayaa rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen. maxaan ku dhahdayay xafiisyadiina maasha allah tabarakallah aa u wada furateen. waynu soconaynaa halgankii muu dhammaanin, codkii wuu soconayaa. waynu doonaynaa meel kasta waynu galaynaa. maxaan ku dhahdayay waxaynu maanta diyaar u nahay codka inaynu godka ku jiraba ka soo saarno. waxaanu maanta si buuxda ugu soo dhoweynaa degmada Shiikh, magaaladeedii, marwada madaxweynaha mustaqbalka dhow Sahle Cabdulaahi Cabsiiye. xafiisyo badan ayaanu ka soo furnay annaguna waxaan mar walba kasta maxaan sheegay aanu idinku soconaano ilaa saaka u soconay inaan xafiis walba xadhigga ka jarno. waxa weeyaan naga himiladeedna iyo hankeennuba waxa weeyaan inuu kulmiya guulaysto inuu musabiixi soo baxo. waxaanu u mahad celinaynaa dadka halkan heeganka ku ah ee u taagan milcida inay taageeraan xusbiga kulmiye. waanu qalabaysan yahay, wuu diyaar garaysan yahay. murqiyo maalbas oo lama garab taagna muusabiixi saw xusbigeenna dhisi mayno noo ballana oo inaga go'an mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad inaynu u diyaar garowno doorashadii aqalka madaxtinimada. kulmiye ha guulaysto, kulmiye ha guulaysto, sheekh ha guulaysato, dhammaanteed waynu guulaysanaynaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga muxaafidka ee kulmiye Sheekh ayaa degmada Sheekh ka waday dardargelin xoogan oo lagu dardargelinayo xarumaha iyo xafiisyada cusub ee degmada Sheekh iyo deegaanada ku xeeran. Mubaarak Ngirigistaar TV, degmada Sheekh.